haysataana shirku qurxiyaa ruuxa. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii shalay xamar qaruxu ku qabsaday ee madaxtooyada horteeda ku baaba'ay ee wariyeyaasha iyo dadka indhahiisa iyo shacabkii masaakiinta abaan ahaa ilaahay jannadii ha ka waraabiyaan leenahay. Intii ku dhaawacdayna allaha caafiyaan leenahay. Waxaanu aada uga xunnahay oo kale oo aan iyadana u tacsiyeynaynaa dhibaatadii lagu sameeyey dadkii reer koonfur galbeed ee loo diiday dimuqraadiyadoodii iyo qofka rabitaankooda inay ku doortaan markay arrintaa ka gows qabsadeenna dilka iyo dhiigga loogu daray baan iyagana u tacsiyeynaynaa. Waxaad ogaataan marka farmaajo iyo khayre doorashada ay Soomaaliya ka rabaan bal hadda ogaada oo waa tii South Africa, tii South West ka dhacday weeye. Hadday sax ahaydna ogaada saasay rabaane, haddayna sax ahaydna saasay rabaane ogaada. Jubbaland iyo Puntland waxa ay la damacsan yihiinna waa waxaasoo kale ogaada. Waxaan leenahay marka hadda waxaa fooda soo saaran Puntland. Puntland waxaa loo diyaarinayaa 20 sano ka hor iyada oo dowlad ahayd oo raggii Allaah u naxariistay hadda hoosteena ku jira ilaahay jannadii ha ka waraabiyay ay ka soo shaqeeyeen ee ruuxba ruux u soo dhiibayay ee 20 iyo dhowr jirsatay maanta waxay diyaarinayaan in dibi loo celiyo oo sida South West laga dhigo. Waxaan leenahay midaasi midaan aqbali kara maahan. Waa hooyadii federaalaysimka Puntland. Dhibaatada lalaf doonayo iyo midda jeebasha loogu wada ee loo safrinayo ha laga daayaan leenahay. Waxaa kale oo leenahay Jubbaland ma noqon doonto qof lagu keenay borso in la keeno suuragal noqon mayso. Haddii South West aad ku guulaysateena dadkeedina laysaan qofkaa doontaana aad dambiil ku geyseen ma noqonaysa walee dacar khadaar baa taalla meeshaas. Haddiiba la diidayba dowladnimana dadkani wuuba yaqaanaa inuu muddo badan dagaal galee war inoo kale saxiixa bal intaad rabtaan bal ma 20 sanaad rabtaan ma 30 sanaad rabtaan bal intaad rabtaan farmaajiya khayrow inoo kale saxiixa bal haddaad diideen soomaalinimo iyo wadajir haddaad diideen dadkani waxayba ku soo caana maaleenba waaba dhibaatadaaba sideedaba. Waxaan leenahay marka haddii Itoobiya iyo meesha la yidhaahdo Eritrea Amxaaro iyo Oromo iyo Eritrea intaba haddii la leeyahay Soomaali baa isdhex qaadaysa war aniga maxaa ii diidaya inay jigjige iyo isdhex qaada Gaarise iyo Kismaayo inay isdhex diida maxaa ii diidaya. Hadduuse farmaajo ku bedelanhayo dhulka Soomaaliyeed qaar ka mida qaada dowladaha qaarkoodow Kismaayana aniga gacanta ii geli aan ritaaya ku qaate rag baa ritaaya ku qaadanaya aniga oose laakiin nin Soomaaliyeed ahoo madaxweyne soo maray oo ummadda u soo shaqeeyey oo karaamo leh haddii aad tahay weliba waa meeshay webiga iyo iskaga daraan baddu ee goobweyn halkaasaa guri lagaaga dhisay adigoo Soomaali ah. Laasiin haddaad la timaado indhacadayn iyo shaqadii reer mudugga haddaad la timaado waaba daleesarki doonaa badi weliba luuqadda aad jeceshihiin baan u hadlayaa anugu. Waxaan leeyahay marka haddii Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Eritrea la isku darayo oy Soomaali daayeer noqonayso kolay ka weyn baan noqon doonaa anugu. Waxaan leeyahay marka ha la ilaaliyo wadajirka dadka Soomaaliyeed dadka dariska isku wada dhowna ha la ilaaliyo Gede iyo Jubbaland dadkeeda oo wada casheeya Axmed Madobe intuu meesha yimid baa ugu horeysay. Aniga Axmed Cumar Jees baan joogay gabiyo uba jaraal gabiyo baan joogay Allah u naxariistay Morgan baan joogay Barahir Alaan joogay intii mushkiladiin kaar dhacaysay oo dhan anigu Jubbaland baan joogay waxay ahayd baan ogahay maanta waxay tahay
warqofka ay deeq ilaahay nabado gadi iyo jubada dhexiga jubada hoose oo wada qadeynaya qofka diidayo hadaanu ma garanayo waxa doonayso farmaajo way laba dhowr way ka hor rasaasi iyo hubki uu ka dhiibay meesha la yiraahdo xamar war dheer baa lagu weeraray dhaawacoodina wuu soo qaaday daawi iyo rasaasta u geeyeyna caabud waaq baa la geeyey shalayna xildhibaan buu u diray meesha la yidhaha jigjiga oo uu yidhi reero hebar gidiraa na soo weeraraye nagala hadal mustafe kala soo hadal xaggee ku wada shaqaynaysaa waxaas ciyaar jecel baa loo diray maa wuxuu moodayaa isagu waxa mustafe sooma garanaya waxa uu farmaajo doonayo wuxuu farmaajo doonayo mustafe garanaya madaxweyne mustafe waa nin brofesara waa nin dhallinyaro ah waa nin qoraa ah waa nin isaga ka khibrad badan geeska afrikana wuxuu ku leeyahay 170 degmuu ku leeyahay farmaajo inta degmuu ku leeyahayna waa la yaqaanaa takartii maroodiga liqdaan soo tuf leeyahay wuu ohdaan ruuxani wax shaqaynaya maaha caqliga bini aadamku inuu shaqeeyo yaa loo baahan yahay waxaan leenahay marka waxaan leenahay marka mustafe waa nin madaxweyne ah qof kasta oo u taga wuxuu xaq u leeyahay ee isaga gurigiisa ugu taga inuu qaabilo u leeyahay laakiin sababaha loogu daray waan garanaynaa mustafa inuu isla soo sawiro ninka la yidhaahdo muxuu ahaayay ciyaar jecel dadkuna uu kala shakiy intaa keliyata waan ognahay dee mustafa ana waan ognahay mustafa wuxuu farmaajo doonaya wax kasii weyn buu doonaya hadduuse isku dayo in caabud waaq uu halkaa ka ilaaliyo mustafana jigjiga wuxuu ka ilaalin doonaa jubbaland garissana waxaa laga ilaalin doonaa jubbaland ummadana waxaa wanaagsan in dadku uu si islaanimo iyo ehelnimo inuu u wada socdo annagu waxaan leenahay gedo waa jubbaland gedo waa bu-aane waa jubbada dhexe jubbada dhexe waa kismaayo kismaayo waa gedo dad ehelaa wada degan waxbaa wada deeqa waxbaa wada dila hadday laakiin taasi deeqi weydo hadee waxa dhici doona waa un layska garan doona laakiin waxaan leenahay waxa fiicana ha deeqo intaa haddaan ka gudbo dadka xildhibaanada ah ee saddexdan gobol ka soo jeeda aad moodid inay iyagu hadda ayba sidaadaba xarkagoysba inay yihiin oo meelay ka yimideen iyo cid soo dirsatay iyo cidee wakiil ka yihiin midna uusan jirin ee subaxba meeshay doonaan un u qaraab tegaya annagu waxaan leenahay reer jubbaland baa tihin haddaad se hadda kolley laydin soo dooran maayo mar dambe intaanse laydin soo doorani waxaad iska sii guran kartaan iska sii gurta ninkii jubbaland doorasho ka doonayaana ha yimaado xaq buu u leeyahay axmed maxamed ismaal meesha iskama leh soomaali baa iska leh reer jubbaland baa iska leh qofkii wax u qabanayaana iska leh axmed maxamed ismaal wuxuu qabtay wax la xaqiri kara maaho waan aragnaa qofkii wax ka fiican qabanayo anugu meelaad ilmaha ku korsato dooni mayne qofkii wax isaga ka fiican qabanayo imow oo kaale codkaaga naga gad laakiin xamar baan fadhiyaa oo hebel baa isoo dirayo iga dambeeya oo lacag qadar kaga soo qaadaa la isiinayaa oo reer jubbaland baan ku kala gadayaa waxaasi nama marto nama mari mayso waxaan leenahay marka khayre iyo farmaajo dhibaatada ay soomaaliya ka samaynayaan haddaan iyaga ku noqdo waa niman reer galbeeda farmaajo maraykan buu ka tegay waa reer new york waa reer buffalo ninka la yidhaahda khayrana wuxuu ka tegay norway mid walba caruurtoodu waxay u joogaan waddamadan dadka ay duulaanka ku yihiinee dadkoodiina horey u laayeen haddana inta ka hadhay ay doonayaan inay laayaan dad maraykan isla yihiin anigaa 60 saddex wiil oo dhalay baa kismaayo ku nool iyo mid waliba intaasoo ilmooda uu dhalay hal ilma hadduu xagta subaxii maxkamadan tegi maraykanka waa la dacweynaya war sawdiyaanuma tiidinaa dacweysaan dadkiina hadii la laayo waa ballan ilaahay farmaajo haddii uu dib uga joogsan waaya dhiigga dadka soomaaliyeed ee uu laynayo isaga oo citizen maraykan jeebka ku wata hadduu dadku laynaya ka tanaasuli waayo iyo federaalisimka iyo dadka soomaaliyeed isu imaanshahooda waa ballan petition inaan ka qoraa dhaguhu ay ololaan maxaad dhowranaysaan waryaarahe maxaad dhowranaysaan caruurtiinnii aad biilka u diranaysaan hadduu farmaajo oo maraykan idinleeyahay oo canshuurtiinna wax ku bartay hadduu maanta duulaan ku yahay maxaad doonaysaan ood gamcaha dhuunta ugu haysanaysaan waa maandhar waxa weeye waan dacweynaynaa dayna mayno
waxaan leenahay marka la isu dul qaadan mahayo waaba ninka ugu nugul baa dadka madaxda ka ah soomaaliya dadka ugu nugul baa waaba u jecelahay dadka reer galbeedyadan ka taga waybaynu isu iman doonaa haddii ilaahay yidhaahdo warkaygii marka waan badiyey asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh